midigay bidixun ma ka maarantaa waayo markaan haddii aad noo baahantiin annagana waa idiin baahannahay inaad garateen ood gogoshi dhigteenna waad ku mahadsantihiin annagana diinaan ajiibnay cadlabaan leenna annagana waa ku mahadsannahay jawaabkii noo guddoomay gogoshaas ee na soo gaarsiiyey fiitadana ayagana aaday u mahadsan yihiin intaas kadib waxaan rabaa shiqal sida maaragtay karaamada aan u hayna annaga danay mudulood aniga waxaan ku dhashay soona muungaa meesha laygu naaneysay dugsi qur-aan aan ka dhigan jiray todoba jirkayga maalin dugsigeenna qur-aanka oo ugu yaraan 500 arday ay dhiganayso ayaa waxaan u soo booqday wadaad gargaduudan oo baasaboorna wato oo dhahay anay xajaan u socdaa. Macalinkeenna wuxuu yidhi allahu naxariistay macalin caliyo wuxuu yidhi yaad adigu yaad ahayd shiiqaal ayaana hoo yidhi shiikhaas imaaday ee shiikhaasha farxaddi uu macalinka u qaaday wuxuuna yidhi fasaxaatihin aftax calen aftax adan waafa limajiya hada sheekh mubaarak waxaa la yidhi waa fasaxantiin anaga waxaan wax ugu jeclay nala faso waa nala fasaxay maalinkii lamaadna anaga arday walba markuu gurigiisa tegey maanta maxaa la yidhi soo fasaxay sheekhaala dugsiga qur-aanka imaaday lacagaa noola soo diibanay oo lacag iyo duyimid oo mid rajiida mid xajiidaa oo khayr wadnaan keenay markaan awaal iyo xanuun maanasha waxaan ka fahmaynaa ixtiraamka iyo meesha uu nooga fadhiyo waad culimmada ay ka soo sheekaysay dad ixtiraamkaas u hayna dadoona waxay dhaheen da wixii dhacdhaceen anay mag ooga wax dhacay laakiin haddii mashaakilaad dhacdiyo foodo wax kasta waa dhici karaa cid kastayna ka dhex dhacayaan cafa allahu camaa salafa waa iyadana kulligeen baan waa iska wada cafinay sidii boqorka noo guddoomay imaankan uu ka ducay doono laakiin waman caada maxaa la yidhi fayantaqimu llahu minhu kulligeen bayaan iskugu noqonoo saan hal mar iskugu cafinay bahasha saas ha ku socoto iyadana dhanka kale waxaan rabaa inaan soo qaato warkaan soo koobayaa waxaan rabaa inaan soo qaato sheekh yuusuf xuseen jimcaale guddoomiye gobolka banaadir shiribkiisii wuxuu yidhi mudulood iyo martiile midnimadooda waa muhiim sheekhaal waa qowmiyad weyn oo culus oo soomaaliya oo dhan meel kastaa tirta sheekhaalad ku arkay culimmada suufiyadu waxay tiraahdaan sheekh cabdulqaadir dhulka taakataako ugu jiraa sheekhaal soomaaliya oo dhan taakataake ugu jirtaa meeshaa tagti xataa gilikasala etoobiya daatida raasiya haddaba mani kuaqaranteen yani wacdaraday ka dhigaa marka sheekhaal meel kastae taakataako ugu jirtaa annaga marka sheekhaal weynahaas ayaan rabnaa inay midnimada mudulood iyo sheekhaal saas ku dhammaato sababto ay tahay marada imaanka iyo tan ugaasku waa weyn tahay sheekhaaloo dhan ay qaadaaye laakiin inuu noo yimaado noo soo horreeya kii hooyadeen dhashay waa soo dhaweyhaynaa kuwa kalena keena kuwa kalena ayaguna keena lagama maarmo ana hadda markaa sheekh calibaashi aan arkay doctor cali dheeran reediisa ka fiirinaya laakiin markaan boorka arkay inuu labeey ku qoreen waa arkayna bahasha yacni bilow ay tahay marka waa bilow idinka laftirkiinu waxaana leenahay midigay bidixu ma ka maarantaa waaye deedikuna hormuudkiina tiin waa idin ogolnahay laakiin akhyaarta kalena keena waayo haddii ilaahay kuri midnimadana martiile iyo mudulood haddii ilaahay kuri ilaa heerkaas ha gaarto taariikhda waad ogtihiin yacni jaamacadii waxbaa laga sheekeeyey magaalada muqdisho iyadoo qeybta waqooyi waqooyi koonfuray u kala baxday waad ogtihiin dhibaatooyinka xilliga uu dhacay karoosaa sarnay waqooyi muqdisho waxay maa kara ma lahayn yaa ugu horreeya oo jaamacad ka furo kusoo dhiirada ma taqaanaan doctor cali baashi iyo doctor cali dheele laazim waa inaan sheegnaa lama fahmin iyo doctor baadiyo sheekaal baa horkiciisi marka waxaan rabnaa sheekaal marka wax badan ay leeyihiin gacmo furan kusoo dhawaada waxa weeyaan waa isla wada hana qaadaynaa insha allahu tacaala gulna waa idiin rajaynaynaa adduunka dhammaanta katulaad u socdo mudulood mudulloodka laftigiisa taariikh cusub uu leeyahy dhalasha ahaana mudulood waa uu jiray laakiin beryahan abgaalaa meesha ka baxay mobleen meesha waa ka baxay ciise mudulood waa ka baxay wacdaan waa baxiye beryahan waxaa dhahaya mudulood marka sheekaalna inay baxdo martiilo baxo wax dhan ad magac guudaan wada qaadanno amaa mudulood isku wataa mid uu isku wada tagno tagatulaadka uu fiican yahay marka mar labaad mar saddexaad soo dhawaada.